iyadoo lagu guda jiro xuska 26-ka Juun oo ah maalintii gobolada Waqooyi ay gumeystaha ka xoroobeen isla markaana la taageen calanka Soomaaliya ayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga qabatay munaasabad lagu dabaaldegayo sanad guuradii 26-aad ee xornimada gobolada Waqooyi ee Soomaaliya munaasabadani ballaaran oo lagu qabtay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa ka qayb galay madaxda safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalkaasi Turkiga diblomaasiyiin kale iyo jaaliyada Soomaaliya ee dalkaasi Turkiga qonsulka safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara Saleeban Kacshe oo ka hadlay munaasabad taasi ayaa ku booriyay bulshada inay la weynaato Soomaalinimada meelna la iska dhiga qabyaalada runtii caawo kale waa habeen runtii waa habeen dabaaldeg reynreyn iyo isu hambalyeyn dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kasta joogto munaasabad waliba aan dhahay hadal bay leedahay hadalkeedu waxa weeye inaan soo hambalyeyno isugu hambalyeyno intaas waa dabaaldeg waxa rajaynayaa inaynu kulay caawada faraxsanahay dhamaanteen oo ah habeen ay dhamaanteen noo habeenka xurriyadda wada dabaaldegno qofka Soomaalinimada aan fiin weydo qabiil wuxuu ka faayaa malaha qabiilku Muhammad Taro Soomaalinimada qofka ay deeq weydo gobol iyo qabiil toora ma deeqayo gobolku iyo qabiil Muhammad Taro marka insha Allah taala aan ilaashanno waxay naga dhaxeeyo oo calanka buluuga ayay naga dhaxeeyaa gudoomiyaha jaaliyada Soomaaliya ee dalkaasi Cabdiqaadir Bile gudoonka ardayda Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka walaalahna ee Jabuuti ayaa hadal ka jeediyay munaasabadaasi waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo marti sharafta shacabka Soomaaliyeed koow oo waqtigoodii iyo xaaladda adag aan ku jirno anagoo og waqtigoodii soo horay imaaday waxaan rajaynayaa si wada jir ah inaan iskula shaqeyn doono waxa sidoo kale halkan ugu faa'iideysanaya in aan hambalyaha u dirno Prime Ministerkeeni Soomaaliya ee la doortay ee Hamze waxa leeyahay dhamaantina soo dhawaada dadkii waalidka noo ahaa ee gobnimadaas dhaliyay Soomaalida ee Soomaaliyadi ay ku taamayeen ee 62 sano kadib ma hayna wax ugu fiican oo maanta aan sameyn karno waxa waa qof walba oo Soomaaliyad inuu ka shaqeeyo Soomaaliya oo nabad ah barwaaqo ah mid ah adduunkana la tartanto waxa anagu maanta waxa farxad loo ah in la soo qayb galo munaasabada 26-ka Juun oo lagu dalbadeeyay xornimadii ay qaateen walaalahayna Soomaaliyeed aad bay anaga qiimo fiican ugu fadhidaa xuska todobaadka xurriyadda sidoo kale waxa ka mid ah 27-ka Juun oo ah walaalaha Jabuuti ay gumeystaha ka xoroobeen iyo 1 Luuliyo oo ah maalintii gobolada Waqooyi ee xornimada qaateen isla markaana ay midoobeen Waqooyi iyo Koonfurta Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto hawlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada mobaylka. Waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska, ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.